فرحاد وين أي إيتهاي إن هلكن سو استعجو أنا جو متلي قيبتي قدام بيسي وركي أولها وزيركا أرمها جذها أمان تكسرن جيد هر دجالك شلي نو حقول جوجي أو فري أسوأ أنا جو متلي دكسي أنا جا أن معلك كأهان جري دقمة حر دارة أفرتن سنة كهر waxaan rajaynayaa aniga oo markayga sii dheereeyneen ahamiyadda uu leeyahay aqoonsiga iyo garashada anaga waxaan nahay bulsho aad ugu dadaasho wax kasta inuu magac u yeesho xataa dadka xoolaleeyda marka aad u tagto neef kasta oo xoolahiisa kamid ah ninka hadii uu 100 halaad leeyahay ama 1000 saacad uu leeyahay magacbu u leeyahay macnaheedu wuu yaqaanaa taariikhdu dhashuu yaqaanaa lab iyo dhadig wuxuu yahay buu yaqaanaa qoyskana caruurtiisa iyo dadkiisa sidaasoo kale ayuu u yaqaanaa waxay mushkilad nagaga dhacday inaan noqonay qaran aan dadkiisa garanayn arrinta diiwaangelinta iyo aqoonsigana waxaa loo keenay qaranka iyo qofka inay isgartaan is aqoon la'aanta dhex martay qaranka iyo qofkana waa mid keentay inaynu burburno ama oo xataa nagu soo dhex dhuunto ammaankeena marka laga sheekeynayo garan waa midkan u bixinay oo aan la aqoonsanayn oo intana soo dhex gala haddana khatar nafteena iyo qarannimadeena iyo jiritaankeena geliyay marka diiwaangelinta iyo aqoonsigu waa tiirka uu ku istaagayo arrimaheena nabadgelyada iyo sidoo kaleeto qoyskaada markaad garato dadkaada markaad garato waxaad u qorsheyn kartaad garamaysaa taladooda markaad ogaato maanta maxaad u karinaysaa maxay cunayaan maxaad u soo saaraysaa maxaad u dhoofinaysaa maxay u baahan yihiin oo caafimaad ah maxay u baahan yihiin oo waxbarasho ah maxay u baahan yihiin oo adeeg ah meesha ay ka soo baxaysaa wey marka runtii isbarashada qaranka iyo qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka waa arrin aad iyo aad u weyn oo heebteena qaran iyo dhismaheeda qayb weyn ka ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu ku guuleysano, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadaalka weyn ee loo soo galay in hay'addan la dhiso ama sharciyadeedii la marsiiyo ama karaanka dadkeedii iyo awooddeedii la dhiso oo aan runtii la soo socday intii muddo ee aan la soo socday. Haddii aanu nahay annaga wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare waxa annagu aynu haynaa ama aynu la macaamilonaa tirada ugu badan ee dadka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa waxbaranaya oo tirada populationkeena ama bulshadeena ugu badan maanta waxaan leenahay annaga diiwaan la yiraahdo IMIS waa functional shaqadanada umbaan ku qabsanaa aqoonsi kala maah marka aqoonsiga dadweynaha iyo diiwaangelintiisu waxa uu qayb weyn ka qaadanayaa in aqoonsiga annaga aynu aqoonsanayna ardaydeena uu noqdo mid ku dhisan hayb sax ah uu noqdo da'dooda meeshay degan yihiin qorshahooda waxa loo baahan yahay waxaan aad iyo aad aan doonayaa halkan inaan ka ballan qaado in wasaaradda waxbarashada hay'adaha tacliinta sare ay garab istaageyso diiwaangelinta iyo aqoonsiga ha noqoto aqoonyahanadeena ha noqoto haddii mutadawiciin loo baahdo ha noqoto inaynu ku dhiirigelino qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed iyo ha noqoto inaynu shardi uga dhigno dadku inay adeeg waxbarasho helaan inay haystaan kaar aqoonsi ah.